wararka ka imaanaya gobolka mudug ayaa sheegaya in dagaal qaraari uu shalay ka dhacay meel u dhaxaysa wasiil iyo deegaanka Shabeello oo ay dhawaan qabsadeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalkani ayaa u dhaxeeyay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale milishiyadka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa u dhaxeeyay ciidamada deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Laba ila wareed oo la hadlay warbaahinta isla markaana codsaday in aan magacooda la shaacin maadaama aan loo ongolayn in ay warbaahinta la hadlaan ayaa sheegay in dagaalkani ay ku dhinteen 19 qof oo dhinacyada dagaalamay ah oo ay ku jiraan ilaa 30 ka mid ah ciidamada deegaanka. Dadka dhintay ayaa la sheegay in ay ku jiraan mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Dagaalkani ayaa dhacay kadib markii ciidamada kuwa deegaanka oo ay la socdeen saraakiil kala duwan ay u socdeen goob taag ah si ay u helaan khadka taleefoonka oo ay doonayeen in ay ku hadlaan hase yeeshee waxa dhexda u galay ururka Al-Shabaab. ciidamo gurmad uu ahaa isla markaana doonayay in ay u tagaan ciidamadaasi dagaalku qabsaday ayaa waxa ay dagaal dhexda u galay ururka Al-Shabaab, waxana dhexmaray dagaal qaraartaasi oo keentay in dhinacyadu ay sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ka dhashaan. Dagaalkani ayaa la sheegay in gabalku u dhacay iyada oo la isweydaarsanayo rasaas culus. xubno ay ka mid yihiin Corneil Cabdi Naasir Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xogeeyihii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo qaybta Galmudug Cabdiqani Maxamed Axmed Afyare ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen dagaalkaasi dhexmaray ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab. warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalkani lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Bajaale Maxamed Abshir Shuke. Bishaaro inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheena, waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeega cusub. Adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeegan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeegan waxa uu kuu sahlayaa inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. Mobile Money Transfers. adeegan waxa uu kuu sahlayaa inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money, and Telkom. IBAN Information. waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. adeegan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. kala soo deg Google Play ama App Store-ka, ku xirnow IBS Bank.